degmooyinka qardho eyl iyo ufeyn ee deganada puntland ayaa saaka looga dareeray doorashadii lasoo horumariyey ee qofka iyo codka ahayd taasi oo ay dadku codaynayaan qofka ururka uu taageersan yahay waxaa saaka la arkayay dadka oo goor hore safaf dhaadheer u galay in ay codeeyaan ururada saaka loo codaynayo ee saddexdaasi degmo ayaa ah 8 urur waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka doorashada iyo dadka codaynaya doorashada qofka iyo codka ah ee maanta ka dhacaysa saddexda degmo ee loo asteeyey ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee 23 sano aasaaskii puntland kadib markii ugu horreysay ka dhacday puntland inkastoo marar hore la isku dayey balse waa ay suurtoobi weyday diiwaangelintii ka dhacday saddexdaasi degmo ayaa waxaa iska diiwaangeliyey dad kor u dhaafaya 46,000 oo qof balse waxaa kaararka codaynta qaatay oo maanta codaynaya 37,578 qof goobaha laga codayn doono ee saddexdaasi degmo ayaa waxa ay yihiin 54 goobood waxaa guud ahaanba la hakiyey iscodka gaadiidka ee magaalooyinka ay doorashadu ka dhici doonto madaxweynaha puntland ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada qardho halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu joogo magaalada ufeyn oo ka tirsan gobolka bari doorashada qofka iyo codka ah ayaa saaka bilaabantay 6:00 subaxnimo halka ay soo gabagaboobi doonto 6:00 maqribnimo sida ay guddiga doorashooyinka puntland ay sheegeen marka laga yimaado deegaanada somalilan waxaa dalka soomaaliya ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah 53 sano ka hor haddaba doorashada maanta ka socota qaybo ka mid a deegaanada puntland ayaa waxaa ka codaynaya dad soo joogay doorashooyinkii qofka iyo codka ahaa ee ay 53 sano ka hor ugu dambeysay khaliif cismaan warsame waxa uu ka mid yahay dadkii ka soo codeeyey doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ay wakhti hore soomaaliya ugu dambeysay waxa uu ka warbixinayaa waxa ay ku kala duwan yihiin doorashada uu wakhtiga u soo joogay iyo tan haatan puntland ka socota ee maanta bilaabantay xilligii siyaad barre doorashadii ahayd doorasho odayn lama ahayn waxay ahayd doorasho laysta unikaanin iska leeyahay dad baa la dirsanayay goobaha wax la kala geynayay dadkaasa warqadaha buuxinahayay markay buuxiyaan santuuq baa lagu soo gurahay maca salaama saasa ku ekaata taa wax ka shida iyo wax xawla iyo wax meel la samaynayo iyo wax urura iyo wadnama jirin urur baan jirin siyaasad baan jirin wax kalaan jirin baxa halkaa tagaasiatooyin soo buuxiyaha bes taas dadkan waa wax urura leh siyaasad leh isciirsi leh taa la isku ciirsan may cid wax ka rabta ma jirin nin kelii wuxuu watu ahaa isuu leeyahay 79 baan codeeyey 46 baan codeeyey labada waa codeeyey dhinaca kale dadka saaka u dareeray codaynta oo dareenkooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay saaka goor horeba safaf soo galeen iyaga oo markaasi ku faraxsan inay codeeyaan islamarkaasina xisbiga ay doonayaan iyo qofka ay doonayaan ee ku matalaya golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo ay codeeyaan aad baan ugu faraxsanahay qof walba codkiisa inuu dhiibto oo masayrkiisa ka hadlo oo qof walba codkiisa ku hadlo oo maxay ahayto qof walba codkiisa dhiibto aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye puntland qof walba codkiisa inuu dhiibto oo codayntu socoto oo qof walba codkiisa ku hadlo aad baan ugu faraxsanahay waxaan ka codaynayaa degmada ay dareenkaygu aad buu u fiican yahay بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وشعيد عبد محمد كنول بشرة دقمة إيل ما أنت وحاو صوب بحي عود كيغا إنا كوعي البحو ما دام لغاتي ديمقراطية دي البحنمو ساكا وحاسفكا وتاقنا هاي إنا عود كيغا كوعي البحو آنا دورتا أوروكا آن مركاس إسلي هيا ديغان كأيو هور مركيس هور سيد كرا إسكو صوب دو با دورشاد قفكا يعود كا هيا كسو عطمان تبنتلان أيا وحا كرتوكتين دونا أجانب كسو عطا دلالك عالمك أو قيمين كسامين دونا sida doorashadu ay socoto degmooyinka qardho eyl iyo ufeyn ee deganada puntland ayaa saaka looga dareeray doorashadii lasoo horumariyey ee qofka iyo codka ahayd taasi oo ay dadku codaynayaan qofka ururka uu taageersan yahay waxaa saaka la arkayay dadka oo goor hore safaf dhaadheer u galay in ay codeeyaan ururada saaka loo codaynayo ee saddexdaasi degmo ayaa ah 8 urur waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka doorashada iyo dadka codaynaya doorashada qofka iyo codka ah ee maanta ka dhacaysa saddexda degmo ee loo asteeyey ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee 23 sano aasaaskii puntland kadib markii ugu horreysay ka dhacday puntland inkastoo marar hore la isku dayey balse waa ay suurtoobi weyday diiwaangelintii ka dhacday saddexdaasi degmo ayaa waxaa iska diiwaangeliyey dad kor u dhaafaya 46,000 oo qof balse waxaa kaararka codaynta qaatay oo maanta codaynaya 37,578 qof goobaha laga codayn doono ee saddexdaasi degmo ayaa waxa ay yihiin 54 goobood waxaa guud ahaanba la hakiyey iscodka gaadiidka ee magaalooyinka ay doorashadu ka dhici doonto madaxweynaha puntland ayaa waxa uu ku sugan yahay
magaalada Qardho halka madaxweynaha ku xigeenka uu joogo magaalada Hufeyn oo ka tirsan gobolka Bari. Doorashada qofka iyo codka ah ayaa saaka bilaabantay 6:00 subaxnimo halka ay soo gabagabowi doonto 6:00 magribnimo sida ay gudiga doorashooyinka Puntland ay sheegeen. Marka laga yimaado deegaanada Soomaaliland waxa dalka Soomaaliya ugu dambeeyay doorasho qof iyo cod ah 13 sano ka hor. Haddaba doorashada maanta ka socota qayb ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxa ka codeynaya dad soo joogay doorashooyinkii qofka iyo codka ahaa ee ay 13 sano ka hor ugu dambeeyay. Khaliif Ismaan Warsame waxa uu ka mid yahay dadkii ka soo codeeyay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ay waqti hore Soomaaliya ugu dambeeyay. Waxa uu ka warbixinayaa waxa ay ku kala duwan yihiin doorashada uu waqtiga u soo joogay iyo tan haatan Puntland ka socota ee maanta bilaabantay. Xilligii siyaad barre doorashadii ahay doorasho odayn lama ahayn. Waxay ahayd doorasho laysta unikaanin iska leeyahay. Dad baa la dirsanayay goobaha wax la kala geynayay dadkaas warqadaha buuxinayay. Markay buuxiyaan sanduuq waa lagu soo gurayay. Maca salaam saas ku ekaato. Taa wax ka shida iyo wax hawla iyo wax meel la sameynayo iyo wax ururra iyo wadna ma jirin. Urur baan jirin, siyaasad baan jirin, wax kale aan jirin. Baxa halkaa tagaas oo jooyin soo buuxiyay. Bas taas. Dadkan waa wax ururra leh, siyaasad leh, iscayrsi leh, taa la isku cayrsan mayo. Cid wax ka rabta ma jirin. Nin kaliya wuxuu wato waxa uu soo leeyahay 79 baan codeeyay 46 baan codeeyay labada waa codeeyay. Dhinaca kale dadka saaka u dareeray codeynta oo dareenkooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay saaka goor horeba safaf soo galeen iyaga oo markaas ku faraxsan inay codeeyaan isla markaasna xisbiga ay doonayaan iyo qofka ay doonayaan ee ku matalaya golayaasha deegaanka ee 3 degmo ay codeeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay qof walba codkiisa inuu dhiibto oo masayrkiisa ka hadlo oo qof walba codkiisa ku hadlo oo maxay ahayto qof walba codkiisa dhiibto. Aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye Puntland qof walba codkiisa inuu dhiibto oo codayntu socoto oo qof walba codkiisa ku hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay waxaan ka codaynayaa degmada ay dareenkaygu aad buu u fiican yahay. بسم الله الرحمن الرحيم مغعي واشعيد عبد محمد كنول بشده دغمد ايل ما انت waxa u soo baxay codkayga inaan ku ciilbaxo maadaama la qaatay dimuqraadiyad iyo ilbaxnimo saaka waxa safka u taaganahay inaan codkayga ku ciilbaxo aan doorto ururka aan markaas isdhahay dad deegaanka ayuu horumarkiisa horseedi kara. Isku soo wada duuba doorashada qofka iyo codka ah ee ka socota maanta Puntland ayaa waxa kor joogteen doona ajaanib ka socota dalalka caalamka oo qiimeyn ku sameyn doona sida doorashadu ay socoto.